ay wax kamid ah gudiga ololaha gobolka bari oo siyaasadeed ka ah ayaa maanta safar orolay oo ay gelin ku tagay deegaanada xireero xubanbays iyo kubriyad oo ka wada tirsan degmada isku shubana gobolka bari socdaalka waftigan ayaa daarna qaabki loo soo xuli lahaa xubnaha ku matalaya golayaasha deegaanka gaar ahaan ururka ka waxaana hoggaaminaya gudigan gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka bari maxamed dalmar bile waxaana qayb ka ah xildhibaan cabdicasiis la taliyaha madaxweynaha puntland arrimaha mashaariicda iyo khayraadka dabiiciga ah axmed saciid qoloombi dictor nuur maxamed nuur oo ah xubin ka mid a golaha dhexe ee urur siyaasadeed ka ah ugu horreyn wafdigan ayaa gaaray deegaanka xiriiro halkaasi ay kula kulmeen dadka deegaanka iyagoo uga waramay qorshahooda dadka deegaankuna ay soo dhoweeyeen waxaan idinku soo dhoweynayo waa deegaanka xiriiro labeentii waatana halkay fadhidaa odayaashii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin rabadaan kariima waa la iska soo manyahay oo waxa weeye tabar weyne ma jirto waa yeer soomay baan u nahayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waan idinku faraxsannahay imaantikaa noo timaadeen waan idin soo dhoweynaynaa hadda khayr baa la socotaan bay ila tahay oo khayrkana waxa weeye waa kala khayrka waa kala miiranaynaa soo dhowaadaan leenahay labada qodob mid waxa weeye waa kormeerka guud oo ma garanaysaa iyo xoogaalnimada balse iswaraysiga ma garanaysaa deegaanka iyo xaaladaha ka jira waad nooga warrami doontaan dadku shacabka ka warbixin doona wixii xaalada jira midda labaadna waxa weeye barnaamijkii ololaha dardargelinta doorashooyinka ma garanaysaa one man one vote oo hadda maraysa ma garanaysaa heerkii xulisaanka golayaasha deegaanka degmooyinka wacyigelintoodii baan u soconnaa waxaanuna ka soconnaa anagu ururka ka ah horta degmada xiriirto deegaanka xiriiro waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay isaga diiwaangeliyeen diiwaangelintii ma garanaysa ka dhacday deegaanada waxaan u malaynaya degmada isku shuban seejada ugu dadka badan inay tahay baan u malaynayaa haddaanan khaldanayn waa idinka mahad celinaynaa waxaana u malaynaya tartanka ugu adag ururada inuu ka dhici doono meesha la yihaahdo xiriiro annaga ururka haddaan nahay haddii horeynta ma garanaysaa maxaan ku rahday aanu u joognay ma garanaysaa cudud ugu lahaynaa alxamdulilah haddii aanan hore ugu lahayna tartanka iyagoo hadda uu bilaabanayaa waxaanuna ku tartami doonaa inuu cudud fiican ka helo deegaanka xiriiro annaga oo ku kalsoon shacabka iyaga iyo maxaan ku rahday dhaqdhaqaaqaya shaqo dhanka kale wafdiga ayaa tagay deegaanada xumbabays iyo kubriyaad halkaasi oo ay sidoo kale kula kulmeen dadka deegaanka bashiir faarax saciid telefishinka saalkiba t v xiriiro ma ogtahay macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid a akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees saifin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga salaam haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo kasii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid taabo goobintu oo u taagan magaalada aad tegaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh